shirkan jaraa'id ee saxaafadda madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgala ku qabsadeen magaalada Jigjiga ayaa waxay ku cambaareeyeen habka ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ula dhaqanto saxaafadda gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha deegaanka Soomaalida. Tirada dhowr jir ayaa saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka ka howlgasha loo diiday in ay soo tabiyaan kala fadhiyo baarlamaan oo muhiim ah, iyadoo ay ugu dambeysay shirkii maanta ka qabsoomay howlka shirarka madaxtooyada deegaanka Soomaalida ee kaali laba, shirkaas oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgala saxaafadda gaarka loo leeyahay ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii: shacabka waxaan u sheegaynaa warbaahin xor ah oo deegaanka xaqiiqooyinka jira idiin soo tabin kartaay way joogtaa, laakiinse looma ogola inay xaqiiqada jirta idiin soo tabiso. Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacadi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan marka ay jiraan xaflado ama munaasabada lagu taageerayo xukuumadda, in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan marka ay jiraan shirar masiiriyo oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga kale ay jiraan ay albaabada ay xurayso. Marka annagu haddaan ku nahay saxaafadda madaxa bannaan, waan cambaaraynaynaa, waanan ka soo horjeednaa, umana dul qaadanayno. Arrintan inta badan soo noqotay oo ah in saxaafadda kulamada xasaasiga ah ay dowladda iyo baarlamaanka ay yeelanayaan waa maahan dhowr jeer ayay soo noqotay. Waxaana kala hadalnaa arrintan dadka ay qusaysay oo in badan ayaan u gudbinay cabashooyinkeena sida wasaaradda warfaafinta. Marka ilaa iminka cid ka jawaabta ma laha. Dhibaatada u daran waxa weeyaan marka saxaafadda loo yeedho iyadoo lagu casuumay, ayaa mararka qaar waxay dhacdaa in haddana shirarkii lagugu casuumay inaad ka qayb gelin, taasoo ah bahadil weyn oo lagu sameynayo saxaafadda madaxa bannaan. Ma ahana mid u qalanta saxaafadda iyo weliba ay shacabka. Shacabka mar walba waxay dhowrayaan oo ka warsugayaan waa go'aamada iyo kulamada ay yeeshaan waxa ka soo baxa in loo bayaaniyo oo loo sheego. Bismillaah. Ma aha markii ugu horreysay waa dhacdo soo noqnoqotay oo aanaad uga xunnahay, isla markaasna aanu cambaaraynayno saxaafadda madaxa bannaan faquuqa iyo waxa weeye helid la'aanta xogaha muhiimka ah waa mid soo noqnoqotay oo aanaad u cambaaraynayno. Kulamada kala duwan ee markaasi arrimaha masiiriga looga hadlayo ama doodaha kulul ay ka dhici karaan inna loo diida aad baan uga xunnahay, waan cambaaraynaynaa, xukuumaddana waan ku cambaaraynaynaa. Kalfadhiyada ay golaha wakiilada shacabka yeelanayaan oo ah matalaadii dhabta ahayd ee shacabka, waxaan ka xunnahay inaanan ka qayb gelin. Waxaana shirkan jaraa'id u qabannay inaan ku cambaarayno, isla markaasna aan ku dalbanno in xaqayga warbaahinta ay leedahay ta gaarka ah loo leeyahay ee private-ka ah in la siiyo. Kulanka maanta ka dhacay magaalada Jigjiga ee lagu sheegay inay yeelanayaan xukuumadda ama xisbiga iyo weliba wakiilada shacabka ama baarlamaanka deegaanka, saaka saxaafadda madaxa bannaan waan tagnay, goobta baanu xaadirnay, laakiin joogitaanka xataa waana loo diiday inaan xerada sii dhex joogno, waxaana lagu amray inaan ka soo baxno. Sacad Macalin, Star TV, Jigjiga.